saddex wiil oo saaxiibbah oo aada isku jecel una dhashay dalka maraykanka ayaa safar dalxiisa waxay ku aadayaan dalka mexico ayagoo wata doontooda qaaska balse markay mexico tagaan ayaa waxaa ka halaabaya matoorka doonta gudaha mexico ayayna ku xayirmayaan halkaas ayayna waxay isku baranayaan laba wiil oo isla dhashay oo u dhashay dalka maraykanka labadaas wiili waxay isku dayayaan inay saddexdan saaxiib ka caawiyaan sida ay ugu laaban lahaayeen dalka maraykanka balse labadaas walaalaha ahi waxay saddexdan ka qarinayaan sir aada u khatar badan sirtaasna shantoodaba waxay geli doontaa khatar aada u weyn ugu dambaynna waxa uu safarkooda ku dhammaan doonaa mid ka mid a xabsiyada ugu khatarta badan dalka mexico maalin kasta oo xabsigaasi ay ku qaadanayaana waxay uga dhigan tahay maalinkii ugu dambeeyay noloshooda sababtoo ah maxaabiistu waxay u ugaarsanayaan si aan inaba caadiyayn ugu dambaynna waxay go-aansanayaan shantaani inay fuliyaan mid kamida howlgalladii ugu adkaa uguna khatarta badnaa ee xabsi looga baxsado dhibka ay ka marayaan howlgalkan iyo fulintiisa ma aha wax caqligada geli kara mashaakilka ay wajahayaanna way idinka yaabin doonaan run ahaantii qisadu <mimit> waa mid cajiiba waxay kulminaysaa ismiidaamin safar dalxiiso cajiiba iyo sidoo kaleeto xabsi iyo howlgal baxsada nasiib wanaagna marka xabsigan aan ka baxsanno ma nala soo qaban doono sidii qisooyinkii hore ee ku raaxayso qisadan ee soo dhowow qisadu waa midaas aadku xiisaha badan ee macmacaankeeda iyo dufankeedaba wadata marka ugu horeysa soo qaada koobkaada shaaxa ee cadayska haddii aad kamid tahay dadka markay muuqaalada daawanayaan inay wax cunaan jecelna iska like so, soo qaado daangahaada ama loskaada kadibna fadhiga qurxi oo meel degan fariiso kuna raaxayso qisada haylobin xaqa uu muuqaalku ugu leeyahay oo ah inaad lyke saarto sidoo kale janaala sbsribesa adi ad hore subkrib usaarin markana inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaasandhacdooyinkaqisadeennu waxay soo bilaabanayaan sanadkii kunsaaaboqotodbaatan iyo labadii

haddaba saaxiibyeel intaas waa kaftani aan ku soo laabana qisadeenne dhacdooyinka qisadeena kunsaaaqotodbatan iyolabad ayay bilaabanayaan waxaa jiray saddex wiil oo saaxiibba oo aan kala kaftamin oo ku noola dalka mareykanka oo lagu kala magacaabo myke cook myce stanley iyo sidoo kale bowl smith kuwan aada hadda u jeetaan waa sawiradooda xaqiiqiga ah waxaana muuqanayaa inay yihiin dad waayeela sababtoo a sawiradani waxaa la qaaday dhowaan لكن قصده هيدا عدي تتبعات إيا بذي. سيدا انت قصده يقصده وحان استعمالي دونا سور هذا التلاياشي فيلم كي قصده دا لغا سميهي بركان قصوين كنو عانا بلابي داد كومنتي وحي يوسو قريتيران إفيهو فهمنا ساحب filim ayaad kiso inooga dhigaysaa laakiin dadkaasi hadda magaalada way la qabsadeen heermagaalay noqdeen gawaarida ay magaalada ku soo galeen labaajaa la saaray ayagana internet five g ay heleen software-ka iska apdayte garayeen khalaas hadda ani ayaga waa isfahmayna sababtoo so, ah wey fahmeen in qiso walbo adduunka ka dhacda filim laga sameeyo aniguna markaan qisada idinkaga sheekaynayo dhacdooyinkii filimkii laga sameeyey iyo momentiska cajiibka ayaan soo qaataa si aan qisada idinkaga dhigo maqal iyo muuqaal dhanka kalena maadaamaan ifiyo ahay si aan qisada idinkugu macaaneeyo haddaba intaas aan ka gudubnay sanadkii kunsagaa boqol toddobaatan iyo labadii saddexdan wiil waxay ahaayeen wiilal dhalinyaraa oo da-doodu ay tahay dhowriyo labaatan jir shan iyo labaatan jir sadde yo labaatan jir lacag yar ayay isku dardarsadeen kadibna lacagtii waxay ku iibsadeen doon doontaasi waxay leedahay matoor yar oo ay ku shaqaynayso iyo sidoo kaleeto shiraac waa doon duuga oo lacag yar oo raqiisa ayay ku iibsadeen dhanka kalena ujeeddada ay ka leeyihiin oo ah inay ku dalxiisaan way uga filan tahay safarkooda dalxiiska ahi waxauu kasoo bilaabanayaa dalka maraykanka gaar ahaan stateka california waxayna usii jeedaan xeebaha galbeed ee mexico gaar ahaan magaalo xeebeedka lagu magacaabo masetlan xiligaasi ma jirin wax adag oo xuduudaha u dhexeeya mexico iyo sidoo kale maraykanka gaar ahaan badaha xitaa beriga marka la eego maraykanku mexica ayay gelayiin mexikaanku maraykanka ayay gelayiin ayadoon xitaa baasaboor iyo waxba laga rabin xiligaasi dhanka badda markii la dhahana waaba kasii fudu dahay oo ay kasii fudud tahay laakiinse waxaa jira xoogaa boliisa oo badaha wareegaya gaar ahaan kuwa la dagaalanka mukhadaraadka sababtoo arrinkaasi mar walba ka, ka futan ma lahan arinka la xiriira mukhadaraad maskaxda igu haya sababtoo aa door weyn ayuu qisadeena ku leeyahay haddaba saddexda nin ee saaxiibada ay haad u jeedaan masaafadaas aadka u dheer ayay soo jareen ayagoon xitaa wax boliisa iyo wax la dagaalan mukhaadaraada aan arkin way iska socdeen safarkoodu xitaa wax ujeedan muusan lahayn keliya raaxo iyo baashaal iyo inay jawiga beddashaan iyo ismiidaamin sameeyaan ayuu arinkoodu ahaa ugu dambeyn markay soo gaareen magaalada maasetland ee dalka mexico ayaa motoorkii doontoodu do waxau bilaabay in uu e, ka halaabo dabcan markii ugu horreysay halaabid caadiya muusan ahayn ama kamausan qaribmin ee mar ayuu shaqaynayaa marnama shaqaynayo mar wou shaqeynayaa marna ma shaqaynayo arinkaasna khatar ayuu ku keeni karaa sababtuna waa inay markii horeba lacag raqiisa kusoo iibsadeen sababtoo lacag badan maysan haysan oo ay doon fiican kusoo iibsadaan haddaba matoorkaas arrinkiisu saddexdan wiil walwel ayuu ku abuuray waxayna dareemeen inuusan ka caawin karin inay mar kale ku laabtaan dalka maraykanka dabcan markii hore waxay rabeen inay yani maasetalaan iyo xeebaha galbeed ka tagaan oo xitaa xeebaha koonfureed ay tagaan oo ay safarkooda dalxiiska sii dheereeyaan xagaygaasoo dhanna ay dalxiis ku qaataan laakiin markaan waxaa muuqanaysaa in aysan taasi dhici karin kadib waxay bilaabeen inay ka fikaraan maxaan samaynaa maxaan yeelnaa lacagta ay haystaan oo dhan waxay aad xilligaasi saddex boqoloo doolar oo keliya xitaa saddex boqoloo doolar kama caawin karto inay doontooda ku samaystaan motoorkeeda xitaa haddii ay motoorka ku samaystaan lacag kale uma soo harayso si ay safarkooda dalxiis usii dhammaystirtaan kadibna waxay bilaabeen inay ka fekeraan qaab ay lacag ku heli karaan haddaba saddexdan wiil waxay aad u isticmaali jireen xashiishka xashiish ayay iibsadeen dhowr jeer dabcan maadaama xashiishka uu dembi yahay oo aan la ogolayn si hoose ayay u iibsanayaan oo xarfaantu meel kastoy joogaan way isfahmayaane dhowr jeer ayay xashiish iibsadeen maalin maalmaha ka mid a nin tagsiilaa ayay ka iibsadeen ninkaas tagsiilaha waa u waday meel ayuu geeyey kadibna xashiish ayuu ka soo iibiyey maalinkaasi ay xashiishka kasoo iibsadeen ninkaasi ayaa waxaa ku soo dhacday fikrad sababta waxay arkeen in xashiishka meeshaan marka maksika la joogo iyo marka maraykanka la joogo qiimo ahaan uu aad u kala duwan yahay yacni in uu halkan aada raqiis uga yahay ayay arkeen waxaana macquula xitaa in toban jeer in ka badan uu ka raqiisan yahay farqi weyn ayaa u dhexeeya dhanka dhaqaalaha kadibna way fikireen waxay dheheen ka warama lacagta yareen haysano haddaan xoogaha xashiisha ku iibsano waa saddexda boqoloo dolar kadibna maraykanka aan ku laabano kadibna aan iska sii iibino lacag badan ayaan halkaasi ka samayneynaa kadibna waan soo laabanaynaa doonteenaan samaysanaynaa kadibna safarkeenaaan sii wadanaynaa ka warran arrintaas haddii aan samayno arinta ayay isku waafaqeen kadibna waxay raadiyeen ninkii tagsiilaha ahaa si u raadinayeen ugu dambeyn way heleen waxay ku dhaheen nehow waxaan rabnaa inaan kaa iibsano xashiish xoogaa badan ayaan doonaynaa inaan kaa iibsano dabcaanna luqad ahaan si fiican iskuma fahmayaan oo odayga tagsiilaha ah waxa uu ku hadlayaa engilish aad u jajaban balse ugu dabeyn wuu fahmay ina leeyihiin waaaa ian ka iibsano ashiish aad u badan w uyii sooarigd aawaauu waday dhowr jeer ayuu wadooyinka leexleexiyey magaalada dhexdeeda ilaa ugu dambeyn magaaladii ay ka baxeen waxay u baxeen magaalada banaankeeda meel keyna ayay marayaan meel buurabuura ayuu dhex marsiinayaa magaalada aad ayay uga fogaadeen ligood ayay noqdeen markaas ayay saddexdii saaxiib waxay bilaabeen inay welwelaan waxay ka baqayaan in ninkaan tagsiilaha ahi uu dabin u dhigayo ama dhabagal uu u samaynayo laga yaabo in koox ama dad ay meel ku sugayaan kadibna lacagta ay ka dhacaan ama ay dilaan ama ay dhibaato ku sababaan alaa kuli xaal cabaar ayay socdeen way is-adkeeyeenoo way aamuseen kadibna hal mar ayuu wadadii ka leexday sikadiisa ayuu gaarigii breg u qabtay tagsiilihii

عدد أما حد أهد أبضن أو حشيش أه صاحب دي سيد حد أها مئيسا روميسا يعني تراد حشيش كان وقار دمارك وذو وحا موقان إيسا أضيق تكسيلها أها إن إنك دمارك وذاه إن إني من كان سيقل دن أفهمين أو اللقات السيفي عن إسكمو فهميان وحي أمليان إن حشيش فرابة دن إيكي بسنين

ugu dambeyn saddexdii saaxiib way ka dhaadhiciyeen odaygii tagsiilaha ah inaysan lacag kala wadin jawaabkooda ayy banaanka usoo saareen waaydeheen waadujeedaan wax kalema hayno intaan oo keliya ayaan haynaa haddii aad doonaysaa inaad qaadataan o aad nasiisaan xashiishka qaata haddii kale diida dhib ma lahan nagu celi magaaladenii calaa kulli xaal dood dheer kadib ninkii beeraliyda ahay gaardameerka waday ayaa luqadiisa w u yihi adhiibeen kadibna waxaa la siiyey xashiishkii faraha badnaa ee gaari dameerka saarnaa waxay qaateen lix kiish ama lix jawaan oo mid kasta uu ka buuxo xashiish mid kasta laba jawaan ayuu qaaday

ayaguna waxay go'aansadeen inay socdaan ilaa ay xeebtii ka gaarayaan mid kastaa laba jawaan ayuu wadaa ayagoo socda ayay hal mar waxay si kediis u arkeen nin askariga oo boliiska ka tirsan oo hortooda taagan waxaad ba mooddaa hortooda ayaga iyo askarigaba inuu labaatan mitir oo kliya ay u dhexayso kadibna way istaageen si ay u tashadaan askariga hortooda u taagan yahay wax walbana waxaa kaaga sii daran jiwaanada yaryarkaahe xashiishka ay ku wataan afka kore way ka furan yihiin oo haddii askariga uu xagooda so-aado kadibna uu saas u fiiriyo xashiishka caadi ayuu arkayaa mushkiladda labaad ma garanaysaa muuqaalkoodu waa uu ka duwan yahay dadkan mekxikaanka ah oo waa dad amerikana waa muuqanaysaa in ay dad ajaanibayiiin arintaasina waa mid kale oo baxar gelinaysa haddaba myke oo ah mid kamida saddexdan saaxiibada ah weliba ah hogaamiyahooda yani ninkaio ixtiraaman labada kale ah ayaa saaxiibadiis la hadlay waxa uu ku yihi dhegeysta askarigu hadda waa uu noo jeedaa haddii aan hadda ka leexano waddadii aan ku soconnay waxay ka dhigan tahay waa uu naga shakinayaa shakigiisaan sii sii aadinanaa kadibna waa uu na soo aadayaa anigu waxaan u arkaa tala ahaan inaan tooskeena u soconno oo askariga aan agmarno caadi u agmarno sida inaysan waxba jirinoo kale aanu agmarno labadii kale way diidanaayeen arintaasi xogaa way labalabaynayeen laakiinse waxaa qasaba inay si deg dega go-aan u qaataan kulama ay itaa cabbaar sii sheekaystaan waa agantaaysakigiisa ay sii badinaan kadibnago-aankiimag ayay aateen oo

waxay aaminsanaayein in markastaba askarigaasi uu istaajin doono baxarna ay geli doonaan balse way badbaadeen calaa kuli xaal markay doontoodii tageen xashiishkii ay meeshii barxadda doonta gudaheeda ku daadiyeen kadibna waxay bilaabeen xashiishkai inay nadiifiyaan oo mirihii iyo salkii iyo wixiiay ka jaraan ninkai yaqaanah yaqaaneha xashiishka waxyaabo dheeraado aan loo baahnayna ka buuxa marka caadiga u ceyrinka yahay kadib way nadiifiyeen way wadeen ilaa ugu dambeyn ay u saartay toban kiilo oo nadiif ah toban kiilooo xashiisha waa xaddi aad u badan run ahaantii hadday maraykanka geeyaan lacag badan ayuu u goynayaa

حتى كهر إن دور شهر أي دت بدن حشيش كوك قريان الواح دون تلوك حيو ما ركتن الواح وين أو دت إساق عن دون تكوك حيان وبيها ساس لوجو جديو واحد صح سوستين إن إسلطات كذا عن دت واستعمالين كتبنا لبدي الواح يستين مت كم أي ساق بتين كتبنا مدي أي لحظة وقلا جحين الواح نسيت صوف أي لحظة والواحة دون تلوك حيو معيسا ميان صوفكي اي ماشي كا كتبنا كدبنا بوسكي صوفكا اي وحي جليين حشيشكي كدبنا وي الواحي كولاي اي سوقاتين كولا دي اي كولجيين الواحي وحي كدقان اسل سيديسي اساقو وليبا حشيشكي طوانكي كيلو اها و كبوه و أو اد و روسي هاي اد يو فرح سنين اي هاشيشي و طبعا مركب و هاي وقت و يبيح بي oo ay maraykanka ku laaban lahaayeen sidaa cadiga markiugu horeysay waay ku fikerayeen in doontoodan tacbaanka ah ay qaadan doonaan balse markii ugu horreysay ay isku dayeen inay motoorka kiciyaanba motoorkii waa uu diiday inuu kaco in badanay isku dayeen isku ayeenisku dayeen laakiinse macquul maahan kan inuu maraykana a geeyo sababtoo mar ayuu u kacay daqiiqada kadibna waa uu damay waxay ka dhigan tahay haddii ay xitaa doontan qaataan oo ay yaniuu u kaco halmar motoorku waxy ka dhigantay badda gudaheeda ayuu uga dami doonaa khatar ayay naftoodu galaysaa arinku halis ayuu muujinayaa kadibna waxay bilaabeen inay xal kala raadiyaan doontii way isaga soo tageen waxay bilaabeen inay meelaha xeebta ah oo dhan fiirfiiriyaan oo y raadiyaan qof caawiya oo maraykanka sidii ugu laaban lahaayeen ka caawiya ugu dambeyna waxay la kulmeen sidii xeebta u socsocdeen laba nin oo walaalaha oo isla dhashay midka koobaad waxaa lagu magacaabaa frank siyera midka labaadna waxaa lagu magacaabaa dan siyera waa laba nin oo walaalaha waxaana aad u jeedaan hadda waa sawiradooda xaqiiqiga ahaa dabcana waa dad waayeela laakiinse maba isticmaali doono sawiradooda xaqiiqiga ah oo waxaan isticmaali doonaa sawirrada jilayaasha filimka qisadooda laga sameeyey haddaba labadan walaalaha ah ayaguna amerikan ayay ahaayeen oo shantooduba waa isku jinsiyad markay meeshaasi ku kulmeen way isbarteen wa ay sheekaysteen saddexdan walaalood ayaana waxay u sheegeen labadan nin in matoorkii doontooda uu ka halaabay kadibna ay doonayaan inay ku laabtaan dalka maraykanka isla markaana ay xalla yihiin kadibna labadii walaalood ayaa waxay farta ugu tilmaameen doontoodii waxay ku dheheen saddexdiinuba doonteennu waa taasi haddii aad doonaysaan waadna raaci kartaan waxaana ku laabanaynaa dalka maraykanka isla markiiba saddexdii saaxiib waa ay farxeen waxay rumaysan waayeen sida fudud ay ku heleen raggan ay isku jinsiyadda yihiin isla markaana ay hal meel u wada socdaan way ku farxeen walaalihii ayaa waxay ku dheheen labadii walaaloo dabcan waxay ku dheheen isdhiyaarihii saddexdii nuba beri subaxdii ayaana inoo ballama halkan ayaan ka dhaqaaqaynaa aad ayay u farxeen sababtoo ah maraykanka ayay ku laabanayaan sidoo kalena looxii ama alwaaxii xashiishka ugu dhex jiray way qaadan doonaan doontana halkan ayay uga tegayaan markay maraykanka tagaan oo xashiishkaas ay iibsadaan ah waxay heli doonaan qaab ay doontooda ugu soo laabtaan oo ay matoorkaasi u samaystaan aslanna haddiiba ay xashiishkan tobanka kiilaa iibsadaan waxay ka dhigan tahay uma soo baahan doonaan mar kale doontaan iskabatahya doon cusub ay awood u yeelanayaan inay iibsadaan tanna way iska ilaabi karaan haddaba saddexdan saaxiib waxay aaminsanaayeen inay ayagu yihiin kuwa qarinaya sirta ugu weyn oo ay wataan loox dhan oo toban kiilo oo xashiisha ay ku jirto balse maysan ogeyn in labada walaalood ay yihiin kuwa qarinaya sirta ka sii weyn midda iyagu ay qarinayaan subaxdii xigtayba waxay soo aadeen xeebtii halkaasi waxay kula kulmeen labadii walaalood way la fariisteen way la sheekaysteen way qosleen intaysan dhaqaaqayn ka hor xitaa mid ka mid a labadii walaalood oo frankisiyera ahaa ayaa waxa uu saddexdoodu siiyey xashiish xashiishkii ayay halkaasi ku wada caboyn kadibna saddexdii saaxiib way farxeen wuxuu ku farxeen labadii walaalood iyo sida ay noqdeen dabecad ahaan waxay dhaheen wowow xashiish ayay cabayaan waxay ka dhigan tahay waa rag anaga nala mida oo isku dabeecad aan nahay oo waxba aana ku kala duwanayn dabcan labada walaalood ayaa waxyaar ka weyn saddexdan saaxiib sida muuqanaysa da'ahaan haddaba labadan walaalood markay xashiishka siinayeen seddexdaa nin oo saddexdiiba xashiishkii ay cabeen oo ay faraxsan yihiin labada walaalood way is eegayeen kadibna way qoslayeen oo way dhoolacadeynayeen sababtoo ah labadan walaalood waa tahriibiyayaal mukhadaraad waxayna doontani hadda isaaran yihiin ku wadaan cadad ama xaddi xashiish a oo aada u badan oo gaaraya kun kiilo kun kiilo ma garanaysaa intay tahay waa haltan hal tan oo xashiisha ayay halkaasi ku wadaan waxayna u wadaan dalka mareykanka mexico ay kasoo iibsan wsoo bsa aag gaars sodon kun oo dolar markay mareykanka geeyaana waxay ku iibinayaan lacag toban jeer ka badan ama toban laab ka badan agobba a oo unoo dor lacagtu xiligaasna qiimo badan ayy lahayd a ada yani ku qiimano yani anagoo fiirinaynaa lacagta iyo qiima dhaca ku dhacay waxay ka dhigan tahay inay u dhiganto laba milyan oo dollar oo xiligaana laba milyan oo dollar waa hanti aada u badan run ahaantii doontu wey buuxdahay ka dhigan tahay haddaba markii ay labadii walaalood arkeen in saddexdii saaxiib ay farxeen oo ay la dhaceen dabeecaddooda ayay runta u sheegeen waxay ku dhaheen dhegeysta annagu waxaan tahriibinaynaa xashiish aada u badan hal tan ayaan tahriibinaynaa waxaana doonaynaa inaad na caawisaan adinko waxaan doonaynaa inaad doonta naga caawisaan socodkeeda eeg-eegidda jihooyinka iyo waxyaabaha la midka ah kadibna markii aan tagno maraykanka waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan sidii aan xashiishkaanay ku geyn lahayn bakaaradeenna iyo meelahaan ugu talo galnay dabcan labada walaalood xashiishka ay wadaan waxay ugu jiraan jawaanno yaro afargeysah oo dhammaantood koolada bacda ah ay ku wareejiyeen oo si fiican ugu xirxireen waxayna ugu jirtaa duunta gudaheeda qaybta hoose weliba balse xaddi aad u badan oo intaana oo xashiisha way adag tahay in la qariyo markii ugu horreysayba saddexda walaalood markay sirtaan ogaadeen way yaabeen haltan oo xashiisha ayay wadaan oo saaran doontan ay hadda dul saaran yihiin ayagu waxay u malaynayeen inay mukhadaraad aad u badan yani xashiish aad u badan inay wadaan ayagoo keliya wada toban kiilo oo xashiish ah markii ugu horreysayba saddexdan walaalood way dareemeen in arinku uu yahay mid khatar ah islamarkaana ay macquul tahay in boliisku ay qabtaan gaar ahaan boliiska xeebaha islamarkaana ay fashilmi doonaan weliba ciqaab adag ay la kulmi doonaan sababtooa xashiishku aad ayu u badan yahay haddii xaddi intaan laeg lagu arkana waay ka dhigan tahay in la marsiin doono wadadii la marsiiyey elabo de gusman iyo raggii la midkaaha xadiga xashiishka intaan la egna waa labaatan iyo shan sanoo xabsi ah markay ugu yaraato ha arinku waa mid khatar ah kadibna walaalihii waxay bilaabeen inay fekeraan wixii ugu horeeyey ee maskaxdu kusoo dhacayna waxay ahayd in arinkaana uu yahay musiibo balse franki oo ah labada walaalood midka weyn waxa uu islamarkiiba kala hormaray go'aanka ama hadalka waxa uu yidhi markii aan halkaasi tagno mid kastoo idinka mid a saddexdiina waxaan siinaynaa toban kun oo dolar haddii aad si saxa noo caawisaan kadibna saddexdoodiiba markay fakareen oban kun oo dolar waa lacag badan waxay dheheen okey khalaas waan idinla jirnaa wax walba oo khatar ah oo meeshaas ay ka arkayeenna way iska iloobeen markii toban kun oo dolar loo sheegay dabcan ayaguna xashiishkoodii wataan halkaana min toban kun oo dollar ay ka helayaan khalaas way israaceen kadibna doontii waxaa wada raacay shantoodii saddexdii saaxiib iyo labadii walaalood way socdeen dabcan waxay ka dhigan tahay waddadani waqti dheer ayay ku qaadan doonaan ugu yaraan isbuuc ayay badda kusii jiri doonaan sababtoo ah waxay raadinayaan meelaha aaminka ahoo meel walba ma mari doonaan sida caadiga ah oo boliiska way ka fogaan doonaan maalinta koobaad ay socdeen maalinka labaad ayay socdeen umuraodu tamaam ayay ahaayeen safarkoodu si qurux badan ayuu ugu socday qiyaastii maalinkii saddexaad markay socdeen oo habeenkii la gaaray habeenkaasi dhammaantood way hurdayeen marka laga reebo hal nin oo doonta asagu kaxaynayey ninkaasina waxauu ahaa bawl smith oo ninba mar ayuu doonta kaxaynayey seddexda kale ama afarta kale aa way seeanaeen wax walba caada ahaayeen jawigu waauu deganaa wadadoodu wa ahayd wado nadiif a balse hal mar ayaa doontiisi kadisa wa ugu dhacday meel aan la garann talomadhagaxa ku dacday mase wa kale lama garanayo markiiba afartoodii meeshii way ka boodeen oondoonti ayaa ka tuurtay meeshii oo meel kale ay ku dhaceen xitaa jawaanida hashiishku mid kasta meeshiisu kasoo booday wax walba fawdo ayay isku bedeleen

meeshu waa mugdi waxba ma arkayaan hirarkiia iskala socdeen nasiib wanaagoodana shantooduba dabaal waa ay garanayeen balse waxay lumiyeen dareenkooda ku aadana waqtiga oo saacad miyay dabaalanayeen ma laba saac ma garanayaan markiay saacado socdeen ayay waxay maqleen hirka oo meel ku dhacaya yacnii hirku haddii uu garaac sameey wa ka dhigan tahay waxaad joogtaan xeebtii lakiin ma kale garanayaan ma xeebba caaduhu caadiyaha mise waa dhagax waaweyn oo hadhowtii hiraruyaga ku garaaci doonaan taasina khatar ay ku tahay meeshuna waa mugdi waxba uma jeedaan adoo cala kuli xaal nasiib wanaaggoodii cabaar kadib meeshii waay noqotay xeeb bacaada oo caadiya kadibna ayagoo aad u daalan ayay badii banaanka uga baxeen dhowr tilaaba markuu ninkasta qaadayna meeshiis ayuu iska seexday sababtoo ah waxay soo jeedeen saddex maalmoodna way soo socdeen dhanka kalena hadda daal aan caadiyen la soo kulmeen way iska seexdeen ayagoo sidii u daalan waxayna hurdadii kasoo kaceen inta ay qoraxdu madaxooda ka imaaneyso maalinkay xigey intaasoo dhan way hurdayeen way soo kaceen ayagoo daalan jirkooda wasaq ay ka muuqato bahaladii yaryaraaye xeebaha joogay oo dana ayaga jirkooda kusoo uruureen dabcan way caafimaad qaban waba kama hlysna laakiinse xayawaano caadii ay noqdeen way rumaysan waayeen waxa ay arkeen waxay rumaysan waayeen waxa ay biyaha badu banaanka keeneen ma garanaysaa waaas waa jawaanadii xashiishka ahaa dhammaan jawaanadii xashiishka ahaa ee duunta saarnaa hirarkii ayaa soo qaaday kadibna ayagii meeshay jiifeen ayaa loo keenay waa kuwan oo jawaano farabadan oo xashiisha ayayba dhex jiifaanba haddii booliisku ay sidaan ayagoo ah imaadaan arrinku waa khatar kale muuqaal run ahaantii waali ah boqolaal jawaan ayaa meesha taalla sababtoo hal tan oo xashiisha ayay wadeen haddaba shantii dhallinyarada ahayd wa ay yaabeen

cala kuli xaal dhammaan jawaanadii xeebta daadsanaa ayay soo aruuriyeen kadibna god ayay bilaabeen inay qodaan markii godkii ay cabaar qodeen ayagoo weli godkii ku aasin jawaanadii ayay arkeen niman reerbaadiyaha oo meel halkaasoo kalea xeebta taagan oo xaggooda welib usoo socda kadibna nimankaasi hadday arkaan waxay ka dhigan tahay bahar kale ayay galeen labo ka mid ah ayay direen saddexdii kalena waxay dheheen juwaanada meesha kusii aasa labadaas way ordeen nimankii rerbaadiyaha ahyay kahortageen way salaameen si ay meesha ugu mashquuliyaan saddexdii kale maxay sameeyeen jawaanadii ayay meesha ku shubeen kadibna jawaanadiiaa ka batay godkii ilaa afka hore godka aysaa u saar saaran yihiin kadib na carradii ayay kor saareen geedo ayay korka ka sii saareen xaytaa gadaal ayay ka ogaadeen markay aaseyen kadib in qaar ka mid a jawaanadii ay bannaanka yaallaan weli oo aan la aasin balse maadaama aysan waqhti kala haynin oo aysan ka gaarin saddexdii way soo baxeen oo labadii

kadibna waa ay farxeen markay gaarigii koreen oo gaarigii uu dhaqaaqay sabato waa tareeeen gu dabeyn ina mowqifkaasi ka badbaadeen oo haddii la qaban lahaa muddada xabsiga a wawab ka araaagtu waamaahan way socdeen ayagoo faraxsan oo ku faraxsan mowqifkaasi siday uga badbaadeen gaarigii waa uu socday markii uu gaarigii cabaar socday ayaa hal mar gaarigii istaagay sababtoo a darawalku waxauu maqlay in gadaashiisa uudhawaaq kasoo yeerayo gaari kale

saacaday ku hayeen kadibna way kasoo bixiyeen waay geeyeen qeybta dembi barista mexico ayaa gacanta ku dhigtay kadibna warado af sbanish a ku qoran yaay ayaa lasoo hordhigay dhammaatooda mid bnisha gar ma jiro adinwaa dembigad gasheen ma garana dembiga wayaa ita waaa loo dhamaa si dad aacaadiyaan badanaana ameranku mexico dibat ay kla kulmi jireeniigaaso kale

meesha ugu koraysana dhalooyinkanmtquruuadaamaquraaradaha ayaa iyagoo jeexjeexan oo jajaba korka laga saaray si uusan qofna u hawaysan inuu derbiga meeshiisa kore ku istaago sideed mitirna waauu yahay oo aadayu dheeryahay derbiga ku xigana waauu kasii daranyaha ayula mid yaay lan saga waasii dheer in ilaaladu ay dul saaranyin ootawaraduasadushiisasaaranyn ilaalo hubaysan ayaa dul saaran wayna adag tahay in meeshaasi laga boodo mar labaad marka derbiga iyo kor in laga buodo iyo waxaasi way ka soo xerantay waxaa keliya usoo hartay in hoos laga baxo hoos ayay fiiriyeen saa dhulka xabsigoo dhan ma calaa qolalka dhammaan meeshu waa shamiito shamiitadaasi meeqo mitir ay hoos sii tahay shamiito goormey ciidda la tegayaa ma garanayaan

cabbaar ayay maxaabiista la sheekaysteen dad caadiyai iska dhigan waba raadinaynin ugu dambeyna waxay heleen qof birtaasi haysto maxaabiista ka mida way ka iibsadeen soo aateen xabsigii qok degnaayen ayy keensadeen halkan ayna doonayaan inay wax walba ka bilowdaan markii uu horeysayba waxay kuu fekreen in godka afkiisa uu ka bilaawdo sariir hoosteed sariir ayay iska soo wareejiyeen si sariirta hoosteeda godka ga bilaaban siadhosrrt mar walba godkaakiisa ay ugu qarayaan kadibna waay cabirteen

ama muqadaraadkan waalida sida herweinka iyo kokayiinka iyo sheekadaasad bilaabaysaa taasina waay kadhigantay inaad weli qarka kasii boodaysod halis sii geliso way iska fekarayeen alkaasa iska joogeen waxay sameeyaana maysan garanaynin muddo shan bilood ayey xaaladaasi ku jireen nafsiyan ayay u burbureen alla noloshu xanuun badana markaadan hadaf lahayn oo aadan garan xitaa haddii boqol sana oo xabsi lagu xukumo alaas boqol sana waa la garanayaa laakiin marka luu yiray isaga jir meeshaan maalintu waxay kula noqonaysaa sanad oo kaleeto calaa kuli xaal saaxiibayaal markii shan bilood ay meeshaasi ku jireen ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay arin kadisa arinkaasina waxauu ahaa in dhammaan maxaabiistu ay biyihii ka go'een xabsigoo dhan masquulihii meel walba biyihii ayaa go-ay war maxaa dhacay biihii maxaa ku dhacay waxaa la ogaaday oo maamulka xabsigu ay sheegeen in ay jirto tubo go-day oo xabsiga hoostiisa si tubadaasi loo sameeyana waxaa qasab noqotay in biyaha xabsiga oo dhan laga xiro sidaas ayy maamulka u sheegeen

yani shantii biloodo hadda ay mabda' lahaanta ahaayeen ama hadaf la-aanta ay xabsigay gudihiisa joogeen ayaaba waxay yani u noqotayba dhiirigelin weyn waxay dheheen wixiy dareemeen yani markii godkanu uu ka soo xirmo arrinkiisu siday noloshooda ay noqonayso saa darteed maadaama hadda ay fursad haystaan waa inay qodaan

qoditaankii godkana wa ay wadeen oo halkooda ay kasii wadeen waxayna markaan xabsiga banaankiisa u tallaabeen qiyaastii afar mitir yan godka qaab dhinac dhinaca waay u qodeen aar mitir absiga banaankiis ay aadeen aar mitir waa masaafo dheer runahaantii oo maasha ala a shaqo fiican ayay qabteen laakiin markaan adia cunto cunaysoa amaaad wa kale unsawasay oyar sa fogay wa sheego wax aan la jeclaysan

gudaha ayuu galay qashinkii ayuu arkay meeshii oo dhan cagaara isla noqotay ah, sor me mark gudagalay islamaratay amtadi kadina ubadi ayuusalaaxay uaadu ayu ayu hagaajiyey kadina al mar ayuu kasoo baxay isagoo xaalada caadia ku jira oo qashinku jirkiisaoo dhan buuxiyey

oyaankaasi marka waa inuu sugaan haddana saddex maalmood ugu yaraan way sugeen ayagoo og in waqtigu uu yahay factor muhiima oo baxsadka ka mid ah haddana way sugeen saddexdaas maalmood kadibna sedex maalmood kadib qoditaanka ayay bilaabeen ayadoo meeshii qalashay laakiin weli qashinka urkiisii ayaa meeshii yani laga dareemaya lakiin waxaa la sameeya waa in la qodaa qoditaankii ayay halkoodii kasii wadeen awoodooda oo dhan ayay isugu geynaeen way xamaasadysnayn idtn saacadodaymlikwayisbedelayeen dadaal maysan reebann hee mark meeaa marssyyaabldsaiibada godkii ayay qodeen odeen ilaa i mitir ay odeentrdeendacawaay dareemn cabir ahaan iyaastooda inay derbigii kooaad ka gudbeen derbigiilabaadna aysan gaarin labada derbi dhexdooda ay marayaan

arintaasi waxaa loo xil saaray labada walaalood ee kale ah frank siyera iyo dan siyera gaar ahaan dan siera oo asagu aada ugu noolaa jiray maxika asxaab badanna kuleh ninkaas ayaa looxil saaray dan siera dad badan ayuu raadiyey xariiro ayuu xabsiga gudahiisa ka sameeyey asxaabtiisii ayuu helay xabsiga kusoo booqdeen dacanabsi soo booqan karsidadiga waxau sheegay in seddex habeen kadib

markaasa waxay dareemeen inuu godku soo dumayo

markii <marche> roobkii joogsaday afar abaatan saac kadib ayaa waxay sugayaan weli in loo imaado laakiinse weli looma imaani see wau jiraan kadib godka gudihiisa ayay galeen gaa ahaan mayke ayaa gudaha galay kadibna wuxuu arkay godkii inuusan weli dumin meesha yarada duleesho biyuhu soo galayeen ayaa biyo so kasoo galeen badan xogaa afkiaa waxyar weynaaday laakiinse dad na ma aysan ku baraarugin godkina muusan dumin

way orteen sy u ordayeen ayagoo faraxsan meeshii gawaarida kula balameen ayy a tageen ab aari daida balansadeen oo nika lagu magacaabo dan usheegayaibdabd aarim mrktageenb agooamaasysan waywaayeen adibna amaasadoodii a mar ay duka gasay sbat aalasoo abana igaosa habeenimoubad aya soo dhow

ينسج جليل على قصصا هنا احلام مترويها ينسج جليل على قصصا هنا احلام مترويها